تليها عيدن كاسلوبتا سومالي لا سريا قويتو محمد عثمان إبراهيم حدون ايا كرمير شاقو كتاقي مديري سوغو داقح ديكي دوسي قويقو ريتو بركا عيدن مدى سلوبتا سومالي لان ايالان ايان دوسي قاسيو لقدسي مديري ايا وحاو تليهو كوبوغ دي دفع ديوقو ريسي ايتو بركو قادن ايسي مديري وترودو دوغارسي انكا بدن بقوليو كنتن اسكريو عيدن مدى سلوبتا سومالي لان اه وغورينا وحاكها اللي تليا حبسيقا مدير حسن أربع وكورا من مهي مدوو يالان دون دوسيقا نحيدا مدى أسلوبتا ونمها اللي تلياها عيدا كأسلوبتا سومالي لاني قرتي ونوفرو عيدا مدى أسلوبتا دوسيقا ني هذا الذي سينا وحاكا مدها هالكم وحو تليونو دقح لقي ونرع على مدهي دوسيقي تببركا عيدا كأسلوبتا وعصو waxweyna waa talaabo cusub oo qaadnay horo dugsi uma waheen ilaa inta wadanka la soo galay marka waa naga maanta bilaabnay intii dalka la soo galay maanta aanu koowa aanu dugsi yelanay aqaladina waan dhisan doonaa dawladda iyada naga caawin xoogayga aan ku dhisi dawa ma sha Allah alxamdulillah saraya guuto maxamed ismaan ibraahin xuroon ayaa sheegay in toobarkani ay qaadanayaan ciidamada asluubta oo na socon doono muddo gaadhaysa 6 bilood dafcad kasta oo gasho toobarka ciidamada asluubta ee dugsigani isagoo sidoo kale ku dheeraaday aqoonta iyo xirfadda ay ka qaadan doonaan ciidamada asluubta marka ay ka soo baxaan sheegay inay ku dabaqi doonaan xirfadda aqoonada ay kala soo baxeen shaqada xabsiyada iyo horumarinta ciidamada asluubta shaqadooda inaga dugsi hore weynaan lahayd ciidamada kana way leeyihiin laakiin ciidanka asluubta ma ay lahayn dugsi cidii iga horeysayna may sameyn garoonka bannaan ee ciidla ayaanu xadxaadanaynaa xooggeenna ilaahay ma la kaashanayna dowladdeennana waa la kaashanaynaa xooggeennana waa isku tashanaynaa waxaad ku jiraysaan muddo 6 bilooda waxa weeyaan inaad baratan hala wixii ma taqaana tababaraha ee la siinayo waa inay u soo jeesataan niyadna siisan gabagabadiina waxaa taliya ciidanka asluubta soo karmeeray hadda laga dhisi doono duusigani madheera ee ciidamada asluubta Soomaaliland ay yeelanayaan isagoo sidoo kale ciidamada qaadanaya tababarka ee hadda ku jira oo gooni gooni iyo goobaha ay ku sugnayeen oo taliya ciidanka asluubta kula hadlay